كبانادا قلاح الشعب كبارلمان كصوماليا أيام ما انت باقدي كدب مركي بلوي تضبات كان حبنا حلي بانا او كترسن قلاح الشعب كا اي قبيين موشين اي كدي ديان ان بارلما كالهور كانو حكومة دا يادو اي سن عصان حلي بانادا حسي شي قد ديغا جوكتا دا اي اجنت اسو قبيين حكومة دا صوماليا تاس او كدغان وسيرة دا حكومة دا صوماليا او اسل حسابتان يوي ديما اي ويدين ايان حلي بانادا balse isay jirin meel ay ku codsadeen xilibanada golaha shacabka taasina ay keentay in tira xiliban ah oo gaaraya ilaa 100 xiliban ay gudbiyeen mooshin ay ku diidayaan jadwalkaas ay soo diyaarisay xukuumadda xana ay ku andacoodeen in ay khald tahay in xukuumadda shaqada golaha shacabka ay u tilmaamto isla markaana ay deen kala dul dhacay gudoonka golaha shacabka iyo gudiga joogtada oo aqbalay warqadaasi ka timid xafiiska raisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya hasee shee warar aan helinno ayaa tibaaxaya in saacadihi la soo dhaafay iyo xalayba kulamo joogto ah ay yeelanayeen xilibanada ka tirsan baarlamaanka kaasi oo la sheegay in mooshin ay ka gudbin doonaan gudoonka golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe oo u horseeday sida ay hadalka u dhigeen in lagu tunto sharciga iyo awooda xilibanada golaha shacabka ilbanaada sharaf da fadhiiska fadhiiska ilbanaada ha fadhiistan ilbanaada sharaf tan ha fadhiisto ha fadhiisto baqashada kulankan ayaa sidoo kale waxay daba socotay in xilibanada ka tirsan baarlamaanka ay yana qorsheynayaan mooshin ka dhan ah xukuumadda gaar ahaan raisul wasaare Xamse Cabdi Barre lama ogase sida ay ku suuragali karto mooshinada isbarbaryaaca iyo jahwareerka siyaasadeed ee ka dhex qarxay xilibanada golaha shacabka iyo gudoonka baarlamaanka inta ogol in dib loo dhigo gacanta taageen maanta bari saadeema laga dhigo okay gacanta dejiya dejiya انت مارتي ان ادخل لك هذا حد مارتي سيسع نقطه قول لك انت تاجن بس هي شيء دوان اي اهد مركي جدول كسو بحي حفيز كرئيس الوزارة حمزة عبد البري او اي كو قيحين هين ترادة وسيرادة حكومة دا الصوماليا معلمها اي هرتاقيان قولها الشعبك سي سؤالو اي اسل حسابتن اي اماريان حلبان ندا balse xilibanada ka tirsan golaha shacabka ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruuray isla markaana cawaaqib xumo ku tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay u meeriso shaqada ay qabanayaan xilibanada balse taa beddelkeeda ay mooshin ka gudbiyeen soo jeedinta xukuumadda kuna tilmaameen in arrinkaasi ay meel ka dhac ku tahay hawlaha loo igmaday xilibanada golaha shacabka balse xoga aan helna ayaa sheegaya in baaqashada kulankii maanta ay sabab u ahayd mooshin ay wadaan xilibanada ka tirsan baarlamaanka ee ka dhanka ah gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho.